بسم الله الرحمن الرحيم. وحان كهل يا ساك الله بقلب مركو روح الله يا مدحوينها جمهوريد يو قدوميها قولها قورتزة تلك وحو وقلي طورشوين شعب قوي عذي عدكو دي سنظيفة أي ير يوين بولي بتين doorashada maanta oo dadku galay waa jiritaankii Soomaaliland, waa quruxdii ummadda, waa dadaal dad dadaalay oo dunidoo dhammi daawanayso. Wixii ka qalloocdaa iyo inay si nadiifa u dhici weyda mas-uuliyaddeeda koowaad idinkaa leh. Waxa haysan labadii xil ee dalka ugu sareeyay, waxaa ka mid tihi ragga ugu da'da weyn, ragga Soomaaliland kuwa ugu da'da weyn baa ku jirtaan dalkan idinka madaxna u ah, odayna u ah. Taariikh waxa idin ah, wixii aa maanta ka tagtaan ayaa ummadda u dhaxla. In badan baa soo shaqaysan, xumaan iyo wanaag ba way leeday taariikhda muddada shaqada ku jirteen. Legacy-nu iyo dhaxalkiinu maanta waxa uu noqonayaa waxa doorashadaasi noqoto sharciyadii dalkana idinka gacanta ku haya. Waxaan leeyahay taariikh waan ka taga ummadda dhaxal intaasaa u ah dadka taariikh waan uga taga waxa rikoorka iyo taariikhda idin gelaya doorashada maanta sida ay u dhacdo. Qaasim ba Allaah raxmay bari gabiga tiriyey waxuu yidhi nolosha gebigeedu waa golo ciyaareed, go'aankeedu waa sheekadoo gelaysa taariikh. Gardarro iyo xumaan iyo samaan geysi noqotaaba qofba geedka uu beertay buu goosan midhihii. Nin waliba wuxuu dadweynaha gashado gumuradeed maal. Maanta waxaa dalka iyo dadkaa gashataan baa taariikhdii noqonaya. Qodobka labaadan ka hadlaya waxa weeye komishanka doorashooyinka mas-uuliyaddii dalka maanta farihii inay ku jirtaa shacbigu codkoodii wuu dhiibtay. Xisbi waliba wuxuu xaq u leeyahay in aa shaki saartaan oo qalcisaan oo u furtaan wixii uu ka shakiyo. Xisbiga wadani waxa uu diyaar u yahay garnaq, waxa uu leeyahay warnoo eega idinkaa qirtay in buugaas midiya laga sheegay uu idinka idinka baxay shaki intaasoo ku filan. Ummaddu ma aaminayso, imise buug baa idinka baxay? Lama garan karayo xaq waxa laydinku leeyahay. Dalkao dhan hadday noqonayso bil ha qaadatay inaa furtaan, ma laydinka yeelayo. Cadaalad darada maanta samaysan dhibaatadeedu waxa ay ku dhacaysaa dalka oo dhan, godobteedana idinkaa gaar u qaadanaya, godobteeda idinkaa gaar u qaadanaya. War ka daaya degdeg iyo afar sanduuq ayaga iyo ka gaarsiiya shaqayn mayso. Wallaahi yaanay shaqaynin. Waxaan leeyahay daad kor baa laga moosaabay Soomaalida tiraahdaa, daad kor baa laga moosaa. Garnaq buu maanta diyaar u yahay wadani, cadaalad buu magan u yahay. War la eega wixii uu tabanaya ka fura, lama aaminayo inta buug ee idinka baxday ayaa shacabigu isweydiinaya idinka afgeena ka qirtay. Xaq waxaan u leenay inaa furtaan gidigood. Waxaan leeyahay waxaan waa xisbi, xisbigana cid waliba way ku jirtaa, cid waliba ku jirtaana xisbigay la go'antay. Waxaan kaga baxayaa maanta cadaalad darada dalka ka dhacda dalka oo dhan bay baabiinaysaa. Mushkiladda waa laga hortagaa. Cid wal oo daninaysa, cid wal oo ka naxaysa Soomaalilan, waxaanu ugu baaqaynaa inay arrinkaa eegto, in cadaalad loo sameeyo, inaan la dhayalsan ayaanu ka baryaynaa cid wal oo daninaysa jiritaanka Soomaalilan. Ragma kala adkaadee hadduu kala il roonaado, komishanka gaar ugu layaynta ragma kala adkaadee hadduu kala il roonaado abaal iyo gashiba waa wuxuu kala amahdaa.
inkastaba ha gaadhay gudubti waa laba iyo laban. Ninkii aabihii dilay yarkii aarka daba joogay irbadu kaxdii baa la yidhi aanaduu guday indheergaladku meel durugsan buu ku arkay saadaal in yarjirada laga sii socdo waa awood gelin ibtilada wareegtiyo waqti kuma anban doonaan nin walbana ogo maalin bay ku ardaa dhigan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.